halkani waa wadanka TV oo aad ka daawanaysaan baraha bulshada sida Facebook iyo YouTube, taleefanka gacanta iyo barta internetka ee wadanka tv.com. kulanti wanaagsan meel kasta oo aad nagala socotaan. Waa isniin bisha Agoostana ay ku beegan tahay labo sannada 2021. Qodobada aad warkayaga ku daawan doontaanna waxaa ugu dooroon: maxaa shaki geliyey dhabahanshaha murashaxnimada madaxweyne ee Kheyre, hogga Afrika waa hoggaankeeda, Itoobiya qiimo ayay noogu fadhiisaa Turkiga oo taageero u ballanqaaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee Abiy Axmed wada hadalnahay, iyo dhagixii jidka la dhigay sheeko macno leh. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad wadanka TV ku daawan doontaan, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ayaan leh Geedi Afra. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay, daawade subscribe saar wadanka TV oo furogan baleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Laygtana ha naga hilmaamina. aynu ku bilowno marka hore ku dhawaad sanad kadib markii uu qoraal yar oo Twitter-ka soo dhigay ku sheegay inuu yahay murashax madaxweyne, ayaa weli waxa dadka xogogaalka ah ay shaki gelinayaan dhabahanshaha murashaxnimada Xasan Cali Qeyre. Qeyre naftiisa ayaa tallaabooyinka siyaasadeed ee uu qaadaya amaba uusan qaadan ay kaga sii darayaan shakiga laga qaba inuu yahay murashax dhab ah oo ay ka go'an tahay inuu kursiga kala wareego madaxweyne Farmaajo. Siyaasiinta badan iyo falanqeyaal Soomaaliya ayaa jaanib ay isugu jiraya shakiga ka dhanka ah dhabahanshaha hankii ra-iisul wasaare hore sabab uga dhigaya dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin: Qeyre ma dhisin xisbi siyaasadeed, dhammaan murashaxiinta miisaanka culus ee u tagan xilka waxa ay dhisteen xisbiyo siyaasadeed oo ay hogaamiyaan. Inkastoo laga yaabo in xisbi aan lagu gelin doorashada, haddana xisbiga waa meel kulmaysa murashaxiinta iyo xubnaha taageersan. Sidaasi darteedna murashax kasta waxa uu leeyahay xubno taageersan oo la yaqaano oo ku jira xisbigiisa. Ilaa hadda ma naqaan hal siyaasi amaba hal xildhibaan oo ku aragtiya Xasan Cali Qeyre. Kasoo kow in shaki la gelinaya murashaxnimadiisa Xasan Cali Qeyre waxa weli lagu xantaa inuu ku xiran yahay fila Soomaaliya oo weli saaxiib qarsoon uu la yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji. Dadka ra'yigan qaba ayaa sheegaya kulamo qarsoodi ah oo dhinacyadaasi dhex maray, inkastoo aan la xaqiijin karin. Xitaa qaarkood ayaa gaarsiinaya inuu yahay wakiil loo soo diray inuu dhex jooga mucaaradka. Waxaa shakiga sii kordhinaya in ilaa iyo markii uu xilka ka tegay uusan Xasan Cali Qeyre si toosa u magacaabin magaca Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, oo uusan marnaba u dhaliilin si shaacsan xilli ay jirto qaladaad badan oo murashaxiinta kale ay ku eedeeyeen iyagoo aan la ganban. In 7 daqiiqo gudahood xilka looga tuuro waxa ay muujisay in miisaanka siyaasadeed ee Xasan Cali Qeyre uu aad u hooseeyo, sababtoo ah haddii Qeyre awood siyaasadeed ku dhex lahan lahaa dalka, gaar ahaanna baarlamaanka, ma dhacdeen in 7 daqiiqo xilka looga tuuro. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sidoo kale qaba in arrinta ay meesha ka saarayso rajadiisa ah in la doorto, maadaama ama la filayo inay dib u soo laabtaan xildhibaanadii riday ugu yaraan 700,000 ka mid ah, iyagoo isweydiinaya sida xildhibaano kugu riday 7 daqiiqo gudahood ay madaxweyne kugu dooran karaan. Muddadii uu xilka ra-iisul wasaaraha hayay, saaxiibada siyaasadeed ee keliya ee uu lahaa waxa ay ahaayeen siyaasiyiinta ugu dhow madaxweyne Farmaajo, taas oo sababtay inaysan jirin koox siyaasadeed oo iibisa aragtidiisa isla markaana la fududaysa caqabadaha siyaasadeed. Xasan Cali Qeyre markii ugu horreysay waxa uu saaxada siyaasadda ku soo galay isaga oo ka mid ahaa kooxdii Xasan Sheekh Maxamuud. Qeyre ayaa ugu dhowaa madaxweynihii hore Xasan Sheekh ilaa heer uu gaaray inuu galo kooxdii ololihiisa madaxtinimada ka shaqaynaysay 2016. Xilligaas Qeyre waxa uu isaga oo ka tirsan kooxda Xasan Sheekh haddana si hoose ula shaqaynayay Farmaajo, waxaana la rumaysan yahay in mid ka mid ah sababaha looga adkaaday Xasan Sheekh ay tahay in xogtiisa oo idil u hayay Farmaajo. Waxa ay ahaataba waxaa dhabahanshaha iyo awoodda siyaasadeed ee Qeyre ay kala caddaan doonaan markii la gaaro doorashada. Waa tahay siyaasiga Afrika waa hoogga Afrika. Colaadaha aan tirada lahayn ee dadka qaaraddu ay ku halaagsameen ma laha sababo qarameed ee waa isqoonsi shaqsiyadeed, hadda waa Afrika oo dhan. Tusaale ahaan, dagaalkii 77 ee dadka Soomaalidu u halgameen naf iyo maalna ay u hureen xoreynta dhulkooda Soomaali Galbeed, Maxamed Siyaad Barre waxa uu la dagaalamayay oo u muuqday Mingiisa Xayla Maryam oo ay shirkii cadan aad isugu soo afdhaafeen sida ay taariikhdu caddaysana.
waxa uu yiri dagaalka joojin maaye ilaa aan qoomiyadda xamaarada talada ka tuuro. Aasiya Safaweerki, dagaalkii waxbarashada la galay sanadihii 1998 ilaa 2000 ee ku dhawaad 400 kun ee nafood lagu waayay dhaqaalihii iyo noloshii reer Eritreyana ku baabaan dagaal shakhsi buu ahaa ee ma ahayn dagaal qaran. Isaga oo afcad ku yiri, "Malle Sanaawi aniga ayaa xukunka saaray waana in aan karida." Dagaalada sida shakhsiga ah u dhacay Afrika ku rogmatay marka dambana si shakhsi ah ayay u dhamaadaan. Maxamed Siyaad iyo Mangiise heshiiskoodu ma ahayn siyaasad qarameed ee waxa ay ahayd labadooda oo heshiiyay si ay maalmo kale xukunka u sii haysan karaan. Afwerki maanta kolki uu Malle Sanaawi iyo kooxdii ay isku xanaaqsanaayeen muraayadda ka waayay waa ka habeen iyo maalin dhexdooda xabashi ka dhigtay gacalka koowaad ee dunidu ku leeyahay. Maxay 400 kun oo wiil kaaga dhinteen? Muxuu dadkaagu dunida iyo dalkaba ugu silcay inaad Malle Sanaawi waa saaxiib ahaydeen oo waligiin daafida iyo basbaaska wada cuni jirteen kala xanaaqdeen oo keliya sooma aha? Dhibaatada sidaan ah dawadeedu waa dimuqraadiyad, waayo kolka shacbigu cod yeeshay ee siyaasigu ka baqayo markaas siyaasiga xanaaqiisa iyo farxaddiisa shakhsiga ah talada qaranka kuma gooyo. Sababtaasi baan dunida loo arag laba dal oo dimuqraadi ah oo dagaalama. Waa tahay madaxweynaha Turkiga ee Recep Tayyip Erdogan ayaa xiriirka labada dal kala hadlay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed oo uu qadka taleefanka kula hadlay gaar ahaan tadawuraadka cusub ee gobolka. Erdogan ayaa Abiy u sheegay in Turkiga uu si weyn u qiimeynayo nabadda iyo xasiloonida Itoobiya, isagoo u ballan qaaday nuuc kasta oo taageero ah oo ay Ankara bixin karto. Ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ayaa cadaadis maxalli ah ka wajahaya xasilooni darrada ka dhalatay dagaalo ay wadaan ciidanka TDF ee Tigreega, halka dalal ay reer galbeedka u badanina ay ugu dareen mid caalami ah. Xiriirka Turkiga la leeyahay guud ahaan qaaradda Afrika ayaa aad u kobcayay sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo uu madaxweyne Recep Tayyip Erdogan oo marar badan sheegay inuu doonayo inuu xiriirka sii xoojiyo. Turkiga ayaa inuu Afrika si gaara ula saaxiibad dejiyey sanadihii 1998 ilaa 1999, balse waxa uu tilaabadii koowaad oo culus qaaday 2005 markii ay Ankara samaysay halkudhigga sanadkii Afrika. Turkiga ayaa isla sanadkaasi maqaam goob jooga ah looga ogolaaday ururka midowga Afrika ee AU, iyadoo Turkiga loo aqoonsaday jaal istaraatiiji ah 2008, iyadoo sanadkaasi 10 dal oo Afrikaana iyo Turkigu ay shir iskaashi ah ku yeesheen Istanbul. Ugu dambeena waxaa la yiri nin boqor ahaa ayaa wada dadku aad u maraan dhagax weyn ku gooyey. Mid ka mid ah shaqaalihiisi ayuu amar ku siiyey in uu fadhiisto meel dhagaxaasi u dhow si uu u dhagaysto dareenka guud ciilka iyo falcelin dadweynaha wadada adeegsada. Mid maalqabeen ah ayaa soo maray wadadii, waxa uu arkay inay xiran tahay baabuurkii ayuu ka soo degay. Markaas ayuu qaylo yacay isku daray, wuuna iska tagay isaga oo ku hanjabaya inuu dacweyn doono cidda sidaani samaysay. Waxaa mar kale soo maray wadadii mid dhismaha ka shaqayn jiray, dhagixii ayuu dhinacyada ka eegay si uu u fiiriyo xajmigiisa iyo culayska uu leeyahay. Ugu dambeyntii waa uu iska tagay isaga oo cadhaysan oo neeftuuraya. Mar kale wadada waxaa soo maray barbaar shaqaala aanay dilootay, waxa ay arkeen wadadii oo xiran, waxa ay bilaabeen dhaliil, cabasho iyo in ay dhaqanka xun ee bulshadooda caayaan oo weliba ay cambaareeyaan nidaamka dalka ka jira barti ay ku kala dareereen iyaga oo xalla. Waxaa mar kale wadadii soo maray nin beer ku aglahaa meesha, dhagixii markii uu arkay ayuu tafaxaytay, waxa uuna riixid ku bilaabay dhagixii, waxa uu u qaylo dhaansaday dadkii meesha ka agdhowaa. Dhagixii wadada dhex yaalay, sidaasi ayaa wadada looga wareejiyey. Arrinta layaabka leh ayaa noqotay in ninkii beeraleyda ahaa uu helay god dahab ah iyo lacag ka buuxdo oo ku hoos jiray dhagaxa wadada dhex yaalay. Waxaa dul saarneyd lacagta iyo dahabka warqad ay ku qoran tahay sida tan, "Mahadsanid, tani waa abaalmarin yar oo uu leeyahay muwaadinka daacadda ah ee aan ku joogsan cabasho iyo ciil, balse xalka isku dayay." Nuxurka sheekadu waa in ay la iyo xad yaraynaa cabashada oo waxuun isku daynaa si waxa aan ka cabanaynaa xal iyo guul looga gaaro cid ha la sugin dhinacaaga ka qabo. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warka iyaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guuliyo gobonimo.